urur ka raja qabo ah urur caawiya culimada Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xusay sanad guuradiisii labaad waxa lagu qabtay dhismaha Safari Hall ee magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka wariyahayaga Cawil Nuur Shireh oo goobjo ka ahaa kulankaasi ayaa warbixintan inooga soo diray Rajaqab Foundation waa hay'ad wax ka qabata daryeelka naafada Soomaaliyeed kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen ayaa lagu qabtay hoolka Safari ee magaalada Minneapolis kaasoo ay ka soo qayb galeen jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolkan qaybaheeda kala duwan waxaana halka laga soo jeediyay khudbado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo looguna sheegay dadka Soomaaliyeed inay gacan siiyaan ama u gargaaraan walaalahooda naafada ah ee ku sugan dalka Soomaaliya 24 sanana aanay haysan dowlad iyagu daryeesha khudbadii halka laga jeediyay ayaa sidan u dhacay nuux ilaahay haynaga dhigo kuwa ku cibro qaata yani aayadaha quraanka ah ee uu inooga sheekeeyey iyo taariikhdii iyo meeshii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhigay dadka ee naafada ah laakiin waxaa iga go'an aniga meel soomaali iskuul looga dhisay ilaa hal qabiil ah waa u taagnay meel ummaddaas aad aragteen billaahi calaykum fiiri islaamka subxaanahu wa tacaala yacni ilaahay qofka quwalatigaa laga hadlaa lagama hadla jir imase murqo waaweyn oo aan waxba ahayn ka'annahum qushubun musannada wrilah waa sida tira la taagtaago ka arag akhuuna wadaadkaas maanta waxa ka baxay bal ilaahay kugu dhaarshay imase lixdood lixaad qabto oon ummadda inay ummadda burburiyaan mooye inay wax u sheegi karin والله مرقع حسوسه جرك أنا ولا لكي أنا هو دبي سومن عندك بان أفر سنة كل جري إسبتال أو كانسر و disable same way مرقع أرجع مع ما بشر إلا هذا ما إلوا أي والله إن سيدا ولا لكي شيء جاي أنت نهل كتشوك تهدي قف ولا بحال ويلشر سبونسره أو قيمة سنقنا يو بقول أفر سنة دولار waxaan filayaa in maartay dad badan oo boqolaalina iyaguna ay heli doonaan fursad ay ku socdaan idinka oo markaa isu taagay inaad walaalihiin ajiibtaan oo aad isugu soo kaalmaysataan walaalkeen maxamed abshir ilaahay khayrkiisa ha badiyo caafimaadkana ilaahay ha u siyaadiyo barnaamijkan noo aasaasay waxa weeyaan mid lagu dayan karo oo maaragtay noo ah ku dayasho marka waxaan rabaa caawe inteen halkan fadhidaa qof kasta haddii la yiraahdo haddaad ka codsado inaad looga isiisaan oo kale oo lagu yihiin mid ka mid a isiisaan oo kale waxaan rabaa rag waxaan hubaa in badan oo ka mid a ay miiska istaagi lahaayeen si loo lugtiyooda loo jaro marka si taa la eg caawe waxaan rabaa qof kasta oo halkan fadhiyaah asaga keliya kama rabo laakiin waxaan ka rabnaa inuu toban wiilcheer ah oo 104 asaga iyo ehelkiisa iyo saaxiibadiis uu istaago siduu toban kursi u keeni lahaa rabbi kaa isu saaro iil markii lagu seexsho saacadaadu dhammaato waxaa kaala socdaa ee sidu kuu noqonayaa waa haddii aad saka dhiibtay iyo sadaqadaad la baxday iyo kafanta suuf marada waxaad soo aad iyo aad ama tagtay dad baa saanyanay waxaad soo ka tagtay dad baa saanyanaya inba ruux laga siin oo xooluhu waa qaanaa wax weyn u dareemay marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin walaalayaalow maxamed hawshan oo qabtay inaad dhammaystirtiin dhammaystir uu baahanta maxamed nin sariir saaran waa nin soconaya ma ahan wuxuu dareen mooyaa dhibaatada mataqaanaa maxamed weli waa nin mataqaana waddankan kusoo dhib ku gaara waa waxaan ina leeyahay walaalayaal soo dhawaada wallaahi arrin qeyrala weeye aniga ahaan ila inaan ooyo wax yar ii dhimanaatay waxaan ina leeyahay kheyr allaha ina siiyo dadkiinan walaalaha oo kasoo qayb galay maasha allah waxaa weeye dadkeena walaalaha oo afrika ku nool oo dhibaataysan in wax loo qabto inbaa halkaan u wada fadhinaa ajir xasanaad allah inaga siiyo waxaan jeclahay maxamed abshir walaalkeen munaasibadda uu soo joodiyey inaan aan ku garab istaagno baan jecelahay innagoo dad magaca soomaaliya sheeganayno
شكاستابا هاتي هي ادر رجب فاونديشن ايا اوا سو بندكتي فيديو مقال يا مقالة كدي ماركي قلب ويلشير اي اولاه لوغو بودو اسوغو جيرا اي غارشيين مغالدا مقدشو اي دالكا سوماليا او النور شيره سومالي شانل من يابوليس.